taliyaha cusub ee ciidamada booliiska puntland waan loo soo magacaabay jeneraal muxuyiddiin axmed muusena waxa uu magaalada garowe xilkii kagala wareegay taliyihii hore ee ciidamada booliiska faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada garowe inoogu diyaariyay wariyahena faarax maxamed khaliif yemeni munaasabadan kooban ee xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada booliiska puntland iyo weliba taliyaha cusub waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowladda puntland iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska puntland taliyihii hore ee ciidamada booliiska puntland cabdullaahi shiro dool ayaa xilka ku wareejiyay taliyaha cusub waxaan xilka ku wareejinayaa haddii ilaahay yidhaha sarka guto jeneraal muxuddiin axmed muuse oo ah taliyaha cusub haddii ilaahay yidhaahdo xilku waa meerto sidiisaba hadba qof baa qaada marka tartanka maarata isheeg ordada qorsmiibku kale kasoo kale u weeye markuu mid xoogaa gaabiya ama daalaba mid kale caboonbu u dhiibaado kibaa la sii ordaa ilaa meesha u dambaysa tanna waa sidii oo kale weeye kursiguna waa kursi siyaasiya weeye ninku markuu qofku markuu jara noqdo waxa weeyaan siyaasad buu gala waa siyaasi kursi siyaasiya weeye kursiga siyaasiga marka siyaaba badan baa marka laisugu bedelaa marka oo siyaasadaana keenaysa qofkuna ma aha markii xil loo dhiba inuu farxo marka laga qaadan inuxa maaha laakiin bini aadan daciif weye qofku weeye ilaahay wuxuu leeyahay waqul aqal insaano daciifan bini aadanku daciif weeye waxaa la rabaa marka lagu dhiibana raggaaga inaad ka mid noqotid oo aad la joogtid oo shaah la cabto o la fadhiisatid marka lagaa qaadana sidii oo kale taliyaha cusub ee ciidamada booliiska puntland muxuyiddiin axmed muuse ayaa ciidamadu kula dardaarmay inay daacad ula shaqeeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cabdullaahi jeneraal cabdullaahi wixii uu soo qabtay wax badan buu soo qabtay allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo waxaana leeyahay cabdullaahi de booliiska lagama tago ninku waa un joogayaa ma ahana waa booliiskii cabdullaahi ma tegin waa naga mid baadii booliiska weeye meelna ka aadi maayo ragga kale oo saraakiisha kalena waxaan leeyahay qori keligii ma belbelo aan wada shaqayno gruub wax la yidhaahda ma jiro aniga dadka waxaa ii xiga qofkii ugu shaqo fiican dhanka kale taliyuhu waxuu faahfaahin ka bixiyay allaha u naxariistay marxuum yaxye cabdirasaaq jaamac oo ka mid ah ardayda jaamacadaha ku yaal garowe wax ka dhigan jiray oo xalay dabley diriiska ciidanka puntland ku labisan ay dil ugu geysteen magaalada garowe waxaan saxaafadda u sheegayaa in xalay ay magaala uu ka dhacay magaalada kiis dil ah nin wiil iyo gabar wiil dhallinyaro ah oo jaamacadda dhigta allaha u naxariistee iyo gabar jaamacadda ka soo baxay oo wada taagan moobayl laga qaaday ka bacdina wiilkii uu moobaylka ku qabsaday ninkaasoo watay tuute iyo qori waan soo qabannay kiiskaah waana haynaa maxkamaddaanu geyn doonaa haddii ilaahidmo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay waa noo fududeeyey waa laba nin bay ahaayeen oo nina uu qori sito nina uusan qori sidan labadii ninba waa haynaa wasiirka amniga puntland axmed cabdullaahi yuusuf dowlad ayaa sheegay in ciidamada booliiska puntland ay yihiin kuwa keliya ee lagu hurdo loona baahan yahay in ay shacabka la shaqeeyaan shaksi keliya waxma qaban karo ciidanka booliiskii keliya waxma qaban karo sida uu u dhisan yahay ciidanku haddii uu la saaxiibo shacabka oo aan ku xadgudbin shacabku saaxiib bay kula noqon karaa howlaha maalmeedka aad qabanaysid waajibka aad u haysid bay kuu fududaynayaan taasina waxay keenaysaa inaanu helo ciidan booliisa oo dhisan kuna guulaysta waajibaadkoodii faarax maxamed khaliif faarax yemani wararka warbaahinta s b c garow